الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتهى بون داوض يال كسر الوضع قد بدأ ورقة قدر كورونا تلفزيون كإس بي سي. رئيس الوزراء حكومة فدرال الصومالية حسن علي خير قد قابرها إهير فدرال يوم ضحى مامل قبل ذا دل كجرا يا كل انكو قاتم مقالة مقدشو وحنا لوجار إنسان يي حالة قابرها إكجرا تدلكا. وزارة أمانك دولة فدرال الصومالية أوشكتي إن لا توكتي كوحو فلال أمان دراك جيستي قار كامل الدقموي كمقالة مقدشو. قدومية عصوبة قبل كبنادر وحيلك كلاوري قدومية هوري قبل كبنادر. وزير كدوليس تهوضي قرمضة بنتو لان اوكاور بحي هالكا ومرا يو اسمها قرون كديارة هاي مقالة قروي. وزارة داقن كيد الحيس كالسومالي لان وشيكتين لدردر قلينا يو أولاد الحيس كالسومالي لان. وزير كوزارة وحبرشاد الصومالي لان وقاري مقالة لاسعانود يساقونا كورمير كو تغيد اسمها اسكول كبوردن كا ايكا سعودة مقالة سي لاسعانود. هاي دا سعودة الكجنسية ده دولة فدرالك الصومالية ومقالة مقدشة كدافرتي هب عصوبة الله قادن دونو باسابور كدولة فدرالك الصومالية. داود يا الورك دي بدي يعني دين هنا لو حاكم إذا عد بحين تاريخ أو قبل ما تيدل كتركيا يكور يدا وغيو كوجل ترئيستي تجابة الجنتال. وركاس يا ورك لو دفع فاسن أي داون دون تان داود يا الجرو هيا شيء قدر ذي قبل شذا كل أنت حيس لداود يا المركلة كوسو دوادا وركي أوفيتسن. وزيرك وزارة أمنية دولة فدرالك الصومالية يا وحو شيغي إن لا توكتي لبوغوف وهو بيال كوتوري غار كم ذا دقموي كمقالة مقدشو. وركن وحنوفا فاهنا يا عبد القادر عبد الله سهل. كوحداني هويسان أيا وحاي هو بيال كوتورين دقمد وذجير أي مقالة مقدشو وحاينا ككوبناين لبروح أووتي غاريق النوع الراحضة. إذا ماذا أمانك أيا توكتي لبنن أو أحا رقي هو بيسنا وحينا شيغين إن أوقر حي قارقي أيوتين. وسيرك أمنيق الدولة فدرالك الصومالية محمد أبوكر دعالي إسلو وصو قاري قوتا إذا ماذا أمانك أي كتوكتين كوحدي هو بيسنا أيا شيغي إن أي فشليين رقن دمعسنا إن أي أمانك قلقل قليان ما أنت سيدا أجيدا إذا ماذا قرنك أمانك هول قليي فليين الله نمهدي سو هول قشاس إن هول قلاس إن كوجولشتين وحن ما مهد بلارن سو جدينا مركه هرع إذا مدى أمانك قرنك أي كوجولشتين ما أنت جوش جارين مرك لا دو حن أمانا يا أنا مهد علنا يا شعبك الصوماليات أي كقب قاتين أما إنفورميشن نسوق جدبيين إن نما كان لدق إن أرجع عيسى ده إن نسوق جدبي إنفورميشن كده أو مهد علنا هنا عصيدو كلارتين لبدانن وان حافظه هند ودجر هويه رجع وقابل سناي كتور جرمشان وعلى ما هديسين سوالو جدا بجوجي ما انت وحوش صور لماتي مركو حنكرو يدي شيء جو مدة سوماليد عن ربع نوع حقيقي جيو عيد من مجيفن دونان هدولاه يرهدو ما انت نمكو مكان دون توان ودي دونا ومدة سوماليد نو حنكرو سنينا سيدو كلين نجرب شتاجان وحن أشقين ومدة سوماليد وحن ربع لبدان المشي وقارته ميت كميت أح وحود دلي إن الله أن حريسته حقيه دقمد وذجر عبد الرحمن إلى ذي سلبا أه ودلي مركو حرنا هدو الله يرهدو
aan yalla ka barinaa subhanahu wa ta'ala holgada inuu ilaahay noo fudeyo wasiirka amniga ayaa la socday saraakiil qaabilsan dhanka amaanka ciidamada amaanka dawladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay toogtay mid ka mid ah ragaasi oo isku dayay in uu dagaalamo waxaana sidoo kale mid ka galay oo galay guri ay degan yihiin dad shacab ah waxaana halkaasii ku toogtay ciidamada amaanka bilihi la soo dhaafay ayaa xaafadaha magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhacay hoobiyaal ay waxyeelo ka soo gaareysay dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho Abdul Qadir Abdullah Sahal Nidaamiye SBC TV magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaaraha Dawladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maamulka cusub ee gobolka Banaadir looga baahan yahay inuu la yimaado hab cusub oo wax looga qabanayo falalka aan darree ku soo noqnoqday gobolkani Banaadir xilli uu ka qayb galay munaasabad xil wareejina oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho Haajir Cabdiqaadir ayaa ka qayb galay warbixintan noo faahfaahinaya munaasabad ballaaran oo ay xilalka ku kala wareegayeen gudoomiyaha hore goolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo gudoomiyaha cusub ee goolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa lagu qabtay aqalka dawladda hoose ee fiisha gobernada magaalada Muqdisho waxaana ka qayb galay golayaasha dawladda oo hormuud u ahaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeere saraakiil ciidan siyaasiin hore iyo marti sharaf kale gudoomiyaha kuxeenka maaliyadda gobolka Banaadir Ismaaciil Macalli Cabdi Goore ayaa madaxda qaranka warbixin ka siiyay miisaaniyadda gobolka Banaadir tirada shaqaalaha u diiwaan gashan hantida uu maamulku gacanta ku hayo lacagaha ku jira qasnada dawladda hoose iyo deemaalku leeyahay inta uu gobol deynta lacagaha ku jira bangiyada dawladda hoose leedahay koonada ee Central Bank Dahabshiil iyo Islaam Bank oo istimaal inta dhamaanto markii uu soo gaayay 218,988 dollar ayaa ku jirta horta koonada ee oo dollarka ah waxaa ku jirto lacag shilay Soomaaliya akoonka Central Bank 2,700,774,993 ya ayadana shilay Soomaaliya akoonka noogu jirto lacagta nagu leeyahay ee gobolka nagu leeyahay ee ku taagan oo aanan nagu la bixin ay 2,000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 ,
gudoomiyaha hore gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in mas'uuliyaddu ay amaan tahay isla markaana loo baahan yahay in si caadil ah loo wareejiyo waxana uu sheegay in wax badan qabtay inta uu xilka hayay oo ay ka mid tahay buu yiri dhismooyin dhowr ah oo maamulkiisa dib u dhis ku sameeyay mas'uuliyaddu waa mid la isu dhiibo waxaan rabaa marka aniga oo saas u ogsoon dhammaantaynba waxaan rabaa dhowr bilood ka hor ama maalmo ka hor dad badan oo titil lagu yeer jiray maanta inay bannaanka joogaan kuna faraxsan yihiin marka titilo waa yimaadaa waana baxaa intaa kadib labada gudoomiye ayaa kala seexday dukumentiyada xilwareejinta waxaana hareer taagna ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere hanti dhowraha guud ee qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya gudoomiyaha cusub ee goolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed oo xilwareejinta kadib khudbad saacad qaadatay jeediyay ayaa sheegay inuu la imaan doono waxqabad muuqda isla markaasna uu ka shaqeyn doono sidii loo sug lahaa amniga caasimada iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada magaalada Muqdisho runtii si muwaadiniinta caasimada uga baxaan dhibaatada ay muddo dheer ku soo jireen isla markaana u helaan adeega iyo horumarka ay xaq u leeyihiin waxa caadi noo noqotay wax qabasho la'aan ka dhalatay cabsi aan qabno Ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere oo soo gunaaniday munaasabadda xilwareejinta ayaa ka dalbaday gudoomiyaha cusub ee goolka Banaadir inuu la yimaado qorshe lagu hortagi karo qaraxyada ka dhaca gobolka iyo badbaadinta dhiigga shacabka dowladda federaalka waxa ay bilaabaysaa buu yiri sidii Al-Shabaab loogu zuulin lahaa deegaanada ay dalka ugu sugan yihiin waxaan wadnaa qorshayaal badan oo ugu horeeyo sidii amniga magaalada wax looga qaban lahaa gudoomiye Taabid wuxuu ka qayb galay shirkiisa ugu horeeyo amniga shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayaa in gudoomiye Taabid iyo madaxda kale amniga oo qaar halkan joogaan qaarna ay maqan yihiin ay bilaabeen
قرشه مقالة نبض لوغا ديقلها وحي كين دونان قرشة دميستران وكين دونان مدحوينة رجزارها معلومة قدوهد وحن بالله بدونا كو سيد نبض لوغو سوحلين لها مقالة مقدشو وحكالون بالله بدونا سيد دل قردن لوغا حرين لها شباب كسيد مدحوينة وشاقي حجر عبدالخاد نور ربعين تي اس بي سي مقالة مقدشو رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية حسن علي خيري أي كولان لقاتي قدقى باراها إهير قران يمدح ذا مامو القبلي ذا دلك كجيرا ومال ميهو دن بيسيكو سوغنا مقالة ذا تن مقدشو وجيد ذا كولان كايا لغوش يغي سيدي حلوار اللوغة غاري لها أباراها بان يكجيرا دلكا رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية حسن علي خيري أي كولان لقاتي مدح ذا مامو القبلي ذا دلك كجيرا يو قدقى باراها إهير قران كولان كايا لغو فان غيني يي حالة ذا باريد دلك كجيرتا iyadoo warbixinno looga dhageystay madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale gudiga abaaraha ee dawladda federaalka Soomaaliya kulankani oo saacad qaatay ayaa ugu dambeyntii markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta si wada jir ula hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo waliba madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ee kulanka ka soo qayb galay maanta sida aan ugu gurmano shacabka Soomaaliyeed halkan iyo meel walba Soomaaliya ka mid ku dhibaateysan waxay qayb ka noqon doontaa taariikhda ummada Soomaaliyeed sida aan isugu gurmano waxay wax ka sheegi doontaa cidda aan nahay hadii aan Soomaalina hadii waqti la xoreen jiray dalkeena maanta waana ummadeena ku xoreena gaajada iyo faqriga waxa kale oo isla garanay sida kaliya oo looga xoreen karo inay tahay inaan anagu isugu gurmano ka tarjumaysa sida aan dab ugu qaadanay amaanada aad noo soo dhiibateen aniga iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda halkan taaga waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waa la dhaafay waqtiga aan tuugsan jirnay waa inaan anagu isku tashanaa tuugsi hadduu wax taraayo waad aragteen inuu meelna gaarsiin waayo waxaan idiin sheegayaa inaad kalsooni ku qabtaan in guddigani ay yihiin guddi ammaan leh guddi islaam ah guddi wadaniyad leh oo runtii shaqada ay qabteen 100% aan ku aamaneyno waana qiyaasayna inaan insha Allah aan ka bixi doono laakiin sida uu sheegay cid kale oo Ilaahay anaga aan ku tashanayna ma jirto international community iyo beesh caalamku wax la yiraahdo oo iimaaneysa oo ummadan ka naxaysa ma jirto anaa idin sheegahay sidii walaalaha igu horeeya ay sheegeen abaaraha gurmadka abaaraha heer qaran oo isleeyahay xaq ahaan waxay muujiyeen ama waxay buuxiyeen maanta baahidii Soomaalidu ay u qabtay xaaladda hortaagan iyo dhibaatada taala waxaan soo xusuusanay ka danqashadu sida ay tahay abaartu baaxadda ay leedahay iyo isku tashigeeni iyo kuwa ganacsatada Ilaahay wax siiyay iyo kuwii wax heli karana walaalahood ha kaalmeeyeen culmada sheegtay in meel wax lagu bixiyo nin walaalkaaga oo dhibaataysan wax ka fiican oo wax la siiyo inaysan jirin marka waxoodana Ilaahay wuu badinayaa haddii ummadan hadda ay dhibaatada ku jirto ayagana ay u kaalmeeyaan runtii aad iyo aad aan ugu mahadelinaynaa intii kaalmeysay inta dambood dhiman inay soo kaalmeyso roobna Ilaahay noo keeno aad iyo aad aan u mahadsantihiin ama u qaybiyaan ama ay waxu ahaa aan u gaarsiiyana aad ayay waxu ahaa ayaan anaguna ugu soo qanacnay waa ku qanacsannahay sida ay u shaqeeyeen runtii waxaan aaminsannahay inay hawshaasu inay sii wadaan inay laga maarmaan tahay garab siino oo idinku cadeynaynaa dhammaan dadka aan matalno dhan in guddiga abaaraha ee Soomaaliyeed oo halkan ka shaqeynaya runtii shaqo fiican inay u hayaan ummadda Soomaaliyeed inayna muhiim tahay in la taageero laana shaqeeyo runtii waxaa la socotaan hadaatiin qurbi joogta hadaatiin ganacsatada Soomaaliyeed hadaatiin dadka shacabka Soomaaliyeed in ay muhiim tahay in baahi adag ay jirto oo dadka Soomaaliyeed ay u wada dhimanayaan runtii baahi wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliland ayaa ka warbixisay xaaladda dalxiiska ee Soomaaliland waxayna sheegtay inay ballaarin doonto hawlaha dalxiiska ee Soomaaliland maxamed faarax oomaa dee oo hargeysa ku sugan ayaa warkan halkaasii nooga soo diray wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliland khadar haaji yuusuf cabdillaahi oo si gaar ah ugu warramayay telefishinka SBC ayaa sheegay inay kor u qaadayaan heerka dalxiiska ee Soomaaliland waxaanu intaasii ku daray inay dhawaan heleen goobo ku haboon dalxiiska oo ku yaala Soomaaliland kuwaasi oo uu sheegay in wasaaradda dalxiisku
ay dhawaan geyn doonto dadka dalxiisayaasha ee Soomaaliya yimaada dalxiiska dhaqankuna barnaamijyadiisa oo dhawaan sameeyney oo waxaan doonaa dhawaan in dhaqan aan de looga hadli jirin si bari hore looga hadli jirin bariyan daboodan si ka balaadhan in aanu soo bandhigi doono insha Allah laakiin howlaha dalxiiska wadankeenu waxa uu leeyahay goobo aada u badan oo aasaar qadiimi ah oo qarniyo badan jiray nabi maxamed iyo nabi ciise alayhi salaam ka horeeyay oo haddana aan caalamku aanu la socon haddana in waxaa jira adduunyada meelo yaryar oo aan saa u sii weyneyn ayaa la buunbuuniyaa promotion loo sameeyaa oo dalxiisayaal badan oo malaayiin ahi ay yimaadaan oo lacag badan laga helaa halkeenan in ilaahay wax nagu manaystay waxyaalo badan oo khayraad badan iyo ayaa ilaahay nagu manaystay in taariikha badan oo qadiimiya ayuu ilaahay na dhex dhigay in laakiin ay yarayd si looga faa'iideysto wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu digniin u diray shirkado gaar loo leeyahay oo uu sheegay inay ku hawlan yihiin in si bilaa sharci ah ay Soomaaliland u keenaan dad dalxiisayaala waxaan u sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan shirkadahaasi in shirkado badan baa jira oo dalxiisayaala waa iska dukaamun bay ahaayeen oo nin walba intuu soo helo buu kaxan jiray in khaladaadka ugu weyn ee kolay waan ka tashan doonaa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda dalxiisku oo amay ka soo saari doonaan insha Allah in dadka hagaagsan wada arkaysa oo maxay ahayday soo maray wasaaraddii oo markii soo maraana dee la qaali laga qaadayo in dad waxa arkaysa dee la qabsaday xumaanta la qabsaday oo askar si meelaha ka kaxaysanaya in maxay ahayday in wasaaraddii aan toos soo marahayn in aad moodo suuq madowin ku jiraan waxaan u sheegaynaa dadkaasna aan mar walba uga digaynaa ugu dambayntiina wasiirka ayaan wax ka weydiinay khilaaf ay qoreen warbaahinta qaar ka mid ah oo soo kala dhex galay isaga iyo agaasimaha wasaaraddaasi in khilaaf aan jirin oo la buunbuuniyey ayaa haddee maxaad haddana la soo dhigay wax khilaaf oo dhex taagan ma jirin waana saaxiibkay waana wada shaqaynaa si fiican baana wada shaqaynaa in iyagu dee cid anagana igama maqal waan iskhilaafnay agaasibaana kamay maqal waan iskhilaafnay dee hadalkaas suuqa ku jira ayuunbay ka mid tahay laakiin shaqadeedu si fiican ayay u socotaa maxamed faarax cumaade wararka warbaahinta s b c wasiirka duulista hawada iyo garoomada ee puntland ayaa ka warbixiyey halka uu marayo oo dib u dayactir ku socday garoonka diyaaradaha ee magaalada garoowe xasan baashe oo garoowe ku sugan ayaa warkan halkaasi nooga soo diray waxaa dayactir lagu sameeyey dhabaha diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka Kanoko ee magaalada Garoowe waxaana lagu dayactiray carakaawo dhan 2 kilomitir oo garoonka si siman loogu shubay waxaa maanta tegay garoonka wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland iyo agaasimaha wasaaraddaasi waxayna warbaahinta uga warbixiyeen dayactirka garoonka lagu sameeyey agaasimaha duulista hawada iyo garoomada Ismaan Cali Yuusuf ayaa sharaxay dayactirka garoonka Kanoko waxaan rabnaa inaan maanta bulshada reer Puntland iyo dhammaan inta isticmaasha garoomadaba ogeysiino garoonka Kanoko oo ahaa hadda garoomada ugu shaqada badan Puntland maadaama uu xiran yahay garoonka weynaa ee Garoowe oo dhisma ka socdo in aanu ku sameyno mar walba dayactir waa dayactirkii labaad oo intuu furnaa muddadii 2 sano ahayd hadda uu furnaa aan sameyno mar walbana garoomada oo dhan wasaaradda dowladdu waxay isku xilqaantaa inay baahiyaha fuliso bulshadu ay u baahan tahay si diyaaraduhu ay u helaan adeega ay u baahnaayeen bulshaduna ay si habsami looga soo uga soo degto hadda ka hor isla shirkadan isxilqaan baa waxay ku sameysay muddo 10 bilood ka hora dayactir sidoo kale maantana waxay ku sameysay dayactirkii oo kale mar walba shirkadda isxilqaanna waxay ku dadaashaa inay inta dowladdu ku codsato in leeg oo bulshada ay ugu gargaadho ay ku dadho waan uga mahadcelinaynaa waxaan u mahadcelinaynaa wasiirka iyaga iyo wasaaradda oo idil oo mar walba ku dadaasha xataa haddaanan ahayn waxaan garoomada wax kaga qabanno
inaan awoodayada isku geeyna sidaan xog qaban lahayn garoonkan diyaaradda ma oo ka caban doonta inaysan jirin baan u maleynayaa muddo haddaan qiyaasna sanad markii alla yeego wax qabadka ka muuqda waxaanu ku dadaalaynaa mar walba in garoomada oo idil aan sidaas oo kale wax uga qabanno wasiirka dowlista hawada iyo garoomada puntland xasan xaaji siciid ayaa sheegay in shaqada dayactirku socotay muddo laba asbuuc ah shaqada tanna lagu qabtay iskaa wax u qabso waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaanu halkan soo gabagabaynay hawshii dayactirka garoonka konoko oo socotay muddo laba asbuuca sidii ay madaxdii iga horreysay sheegeen mas-uuliyiintii sheegeen waxa weeye shaqadan waxay socotay runtii laba asbuuc waxayna ahayd shaqo aada u adag oo dheer ilaa laba kilomitr laba kun oo mitr baa la dayactiray kharaj badanna waa ku baxay aana weliba tabar ahayn runtii oo miisaaniyad ahayn laakiin aanu ku iska xuqabso iyo isku tashi iyo amaah iyo deyn iyo waxaan isku dari lahayn baan ku dhammaystiray aan rajaynayno inaanu insha allahu u helo kharajka intiisa naga maqnaanu dib u helo iyadoo aanu hay-adaha iyo weli nagala qeyb qaadan laakiin aanu ka rajaynayno contributionki iyo waxyaabi ay ku lahaayeen inay kasoo qeyb qaataan sidoo kale garoomadii kale gaalkacyo laftigeeda waqti roob baa lagu jiraa iyadana hadda aan u guuraynaa dayactir baanu runtii isagana ka samayn doonaa dayactirka garoomadu waxa weeye waa wax joogta ah runtii oo weliba kuwan aan dhisnayn oo jayga ah waxay u baahayeen ugu yaraan sanad walba in la dayactiro hadda sanad ka hor siduu sheegaya gaasimu ilaa toban bilood ka hor waanu dayactiray hadda dhagixii baa soo wada baxay inay gaarto in diyaaradii khatar ku galaan taayiradu inay banjaraan ama dilacaan marka haddaan mar walba la dayactirin oo sidaad aragtaan aan loo garaacin oo aan la qarin dhagaxa jayga oo aan jay fiican oo cusub la dhigin waxay noqonaysaa in nabadgelyada diyaaradaha iyo taayirada wax gaaraan dayactirka garoonka waxaa fulisay shirkad wadani ah oo lagu magacaabo isxilqaan garoonka konoko ayaa magaalada garowa ka xiga dhanka bari wuxuuna u jiraa 32 kilomitr xasan baasha warbaahinta s b c garowe hay-adda socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalka soomaaliya ayaa magaalada tan muqdisho ka daahfurtay hababka cusub ee loo qaadan doono baasaboorka dowladda soomaaliya cabdishukuur cabdixaashi warkani haynoo faahfaahiyo hay-adda socdaalka ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta daahfurtay habka cusub ee bixinta baasaboorka soomaaliya kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha socdaalka ee dowladda federaalka soomaaliya wasiirka amniga qaranka ee dowladda federaalka soomaaliya ugu horreyntii waxaa ka hadlay taliyaha laanta socdaalka ee dowladda federaalka soomaaliya maxamed aadan jimcaali koofi ugu dambeyntii waxaa ka hadlay wasiirka amniga qaranka ee dowladda federaalka soomaaliya maxamed abuukar ducaale islow ayaa sheegay markii ugu horreysay ee dowladda federaalka soomaaliya ee daahfurta habka cusub ee bixinta baasaboorka waxaa maanta farxadii ah inaan daahfuro sistemkan cusub ee dadka soomaaliyeed baasaboorada ay ku qaadanayaan waxaan ugu mahadcelinaa agaasimaha iyo tiimkiisa inay ka hirgeliyaan sistem xalaal ah oo nidaam ah oo horena waddanka loogu sameynin waa markii ugu horreysay arko number saf loogu jiro laga qaata magaalada muqdisho agaasimaha iyo shaqaalaha inta kale hay-adda socdaalka ibc-da aada iyo aada iyo aada arrintaas ugu mahadcelinaa cabdishukuur cabdixaashi warbaahinta s b c magaalada muqdisho wasiirka wasaaradda waxbarashada somalilan ayaa gaadhay magaalada laascanood waxaunu kormeer ku tegay iskoolka boordhanka ah ee halkaas dhismihiisu ka socdo mukhtaar cabdi jaamac oo ku sugan magaalada laascanood ayaa warkan halkaasi nooga soo diray wasiirka wasaaradda waxbarashada somalilan cabdilaahi ibraahim habane oo safar shaqo ku jooga magaalada laascanood ayaa kormeer ku tegay dugsiga boordhanka magaalada laascanood oo dhismihiisu ka socday gudaha magaalada waxaana ku weerinayay kormeerka wasiirka isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka sood sidoo kale maxamed xasan maxamed iyo maxamed ismaaciil suldaan iyo sidoo kale cabdiraxmaan xaaji saaxiil kacase oo ka mid ah madaxda mashruuca s d f
waxaa sidoo kale ku weelinaya kormeerka wasiirka Haykal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah maamulaha dugsiga boardingka ah. ugu horeyn guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool ayaa ka warbixiyay halka uu marayo dhismaha boardingka oo ku sheegay inuu yahay gabagabo reeyo siyaasaddu ahayd iskuulka sidaad aragtaan maanta meel fiican buu marayaa ardadii sanadkan iskuulka geli lahayd hadda si kumeel gaara baanu waxaan ugu sii kareynay guryo ay seexdaan wiilal iyo gabdhaba oo gabdhuhuna guri gaara leeyihiin inamaduna guri gaara leeyihiin kalaasyo waxa loogu dhiganaa looga diyaariyey iskuulka la yidhaaho Hanaqaad marka arintaasi meel fiican bay maraysaa iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Cabdillaahi Ibraahim Habane ayaa sheegay in sida ugu dhaqsaha badan lagu gabagabayn doono dhismaha dugsigan isagoona ugu baaqay dadka degan meelaha u dhow dugsigaasi in si dhaqsaha loo baneeyo iskuulkan berri horeba wuxuu ahaa iskuul dhexe oo hooy ah maantana iskuul sare oo hooy ah ayuu noqonayaa dabcan wixii ka dhiman qorshaha waa lagu kordhin doonaa hadday fasalleeyihiin iyo hadday laababihiinba tiro ku filan oo ka bilaabanta fasalka koowaad ilaa afraad way isu gaadhaan marka afraad baxdana dee in kale unbaa soo bedelaysa saasuu noqon doonaa berigi horeda magaalada uu ka fogaa maanta magaaladii bartankeedii uu noqday alxamdulilah weeyaan dhisma uu socdaa waxaan ka codsanaynaa qandaraaslihii inuu shaqadeeda dejiyo waxbarashada gobolkani qaybtiisu helayaa mar walbana waa lagu talagelayaa waxbarasho culusna waa rajaynaynaa oo badan qaybtiisu ka heli doonaa ilaa masterka laakiin ha u diyaargaroonay waxbartaan qurigaa iska dhigaan Mukhtar Cabdi Jaamac warbaahinta S B C Laas Carood kulan cilmiyeed ku saabsan sida looga faa'iidaysan karo khayraadka dhex eegaaga dalkeenna ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso warkan waxaa noo sii ambiqaadi doonaa Yuusuf Cabdi Shire oo ku sugan magaalada Boosaaso kulan cilmiyeedkan oo ku saabsan sida ugu wanaagsan ee looga faa'iideysan karo khayraadka dhulkeena hooyada Soomaaliya ayaa lagu qabtay hoolka mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari dad cilmiyeedkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay xarunta cilmi baarista ee Geeska Afrika iyo muassasada khayriga ah ee Al-Minhaaj waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin oo ka mid ah wasiirada dawladda wasaaradda warfaafinta Puntland aqoonyahanno mas'uuliyiin ka socday muassasada Al-Minhaaj xarunta cilmi baarista ee Geeska Afrika iyo arday kala duwan ugu horeyna General Cali Ismaaciil Maxamed oo ka mid ah curiyaashii cilmi baaristan ahna aqoonyahan dhinaca ciidanka gaar ahaan istaraatiijiyad horeyna ula soo shaqeeyay ciidamada dalka ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada cilmi baarista ay sameeyeen isagoona si dheer uga sheekeyay muhiimadda uu leeyahay wax soo saarka dalka iyagu badda Soomaaliya waxay ka mid tahay badda ugu qanisan adduunka hase yeeshee maanta waxaan la soconaa inay gacanta Soomaaliya ay ka baxday markii ay burbureen ciidamadii badda ee Soomaaliyeed oo difaaci jiray min raskaboon ilaa ras casayr Soomaaliduna waxa nasiib darro ah anay ku baraarugsanayn inay ku nool yihiin dhulbadeed dhererkiisuna yahay saa hadda kor ku soo sheegay 300 iyo 300 waxana lagu qiyaasayaa awoodda wax soo saarka ee badda Soomaaliya waa taqdiri weeye waa laga yaabaa weeye macnaha waa weeye 500 oo kun oo hektar weeye baa la dhiri hadda si Allahu Akbar wax soo saarayso sidaa darteed Puntland waxaa ku haboon inay xil iska saarto sidii loo xoojin lahaa tacabka timirta sidoo kaleeto koonfurta Soomaaliya iyo gobolada kale in loo jeheeyo tacabka ku haboon Puntland iyo gobolada kale federaalka ay iska kaashadaan qorshe iyo iskaashi si loo horumariyo tacabka wax soo saarka si looga kaaftamo gacan dhigashada iyo maxaa soo degay badeecad xagga Hindiya iyo Pakistan ka timi maraakiibta iyo doonyaha ajnabiga ah in ay oo jirifaya inay gaarayaan tiro dhan gaaraysa 400 ilaa 500 doonyo iyo maraakiib isugu jirta aqoonyahanno iyo culimaadiin ka qayb galay kulanka ayaa iyaguna halkaas ka jeediyay hadallo kala duwan oo ay kaga hadlayeen muhiimadda cilmi baaristan iyo sida looga faa'iideysan karo dagaalkii saddexaad ee dunida inuu dhaco qarkay u saaranta inagu marka baddaasaan baynu ku hareeraysanahay dhinacna ma aadi karo dhinacna ma aadi karo waa la xiranaya baddeenana haddaba la haystaa badaheena berrigana sidoo kaleeto waa ogtihiin xaaladaha dalkeenu wuxuu ku sugan yahay dowlado badan oo dariskeena oo ashaabina la ah
baa doonaya inay maaragtay ina soo kaxayaan ciriiri ina soo gashaano muqdisho iyo inoo reebaan ilaa iyo ceebtan intaa maaragtay u dhexaysa. Laba aan isqaban karin baan haysa dalka adduunka ugu khayraadka badan oo ugu barwaaqada badan oo ilaahay u roonaaday iyo dadka ugu fakhrisan ama ugu dhibaatada badan. Marka kolley wixii tagay waa tageene, bal jiilka soo socda inaynu wacyi gelinno, bal inaynu dhanahanno war waxaanaynu haysanaayo hoos aan u fiirinno. Kolley khayraad fara badan oo buuraha halkan iska qotoma iyo dhulka hoostiisa ku jira oo innagu aynaan garanayn ama aynaan u tegi karin, xataa haddaan garanayno dad yaqaana inay ku jiraan, baynu haysanaa. Intaa waxaa sii dheer jawiga iyo hawada macaan oo ilaahay ina siiyey subxaanahu watacaala, qorax subaxii soo baxaysa oo galabtii dhacaysa. Waa aan tegay Scandinavianka mar aan booqday 2003-2004 baan laba jeer Scandinavianka iska daba noqday. Waxaan aad ula yaabay, waxaan arkay caruur sharoobo subaxii la siinayo. Nin saaxiibkay weydiinay waxaan sharoobadan maxay tahay, qorax wey yiri, qorax baa la siinaya. ugu dambeynna wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee Puntland Cabdiftaax Nuur Ashkir oo gabagabadii ka hadlayay kulankan ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu leeyahay khayraad fara badan, isla markaana ay dalal badan oo caalamka doonayaan sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen. Soomaaliya maanta waa loo soo jeestay dunida oo dhan baa isha kusoo fiirinaysa khayraadkeeda dabiiciga ah in yacni laga faa'iidaystaan rabaa. Annaga marka maxaanu u yeelan hadaan nahay Soomaaliya, haddaan nahay gaar ahaan Puntland, in yacni aan ku fiirino il taxadar leh, yacni isla mar ahaantaasina aan ka faa'iidaysano khayraadka ay noo wadaan. Annagu marka waxaan bahannahay waxaasoo dhan aan isku furno khayraadkeenna dabiiciga ah aan isku dayno inay nooga faa'iideeyaan si aan ummaddeenna ugu noolaano, shuruucdeedana aan adkeenno si beri ka maalin waxaan dhaxalkaa u noqoto Soomaali ee leedahay. Ma ahan markii ugu horreysay oo cilmi baaris noocan ay soo saaraan aqoonyahanada Soomaaliyeed taas oo looga hadlayo khayraadka dabiiciga ah, waxaanan marnaba qof walba maskaxdiisa ka marnayn inay jiraan dalal shisheeye oo u xusul duubanaya sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen khayraadka uu Ilaahay ku mannaystay ummadda Soomaaliyeed. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso. Guddiga abaaraha Puntland, mu'asasada Al-Minhaaj iyo maamulka gobolka Karkaar ayaa deeq raashin gaarsiiyey 1500 oo qoys oo ka mid ah dadka ay abaaruhu saameeyeen. Daawud Giiro ayaa warkan qardho ka soo diray. Mu'asasada Al-Minhaaj gudiga abaaraha Puntland iyo maamulka gobolka Karkaar ayaa deeq raashin oo ka timid dalka Sacuudiga gaarsiiyey 500 oo qoys oo ku dhaqan miyiga gobolka Karkaar, gaar ahaan deegaanka Kooxa oo ka tirsan degmada Waaciye. Goobta raashinkan lagu qaybinaya waxaa ku sugnay mas-uuliyiin ka socda waddanka Sacuudi Carabiya, maamulka gobolka Karkaar, mas-uuliyiinta sarsare Al-Minhaaj Puntland iyo gudiga abaaraha Puntland. Waxaana qoys walba la gaarsiiyey 3 haaf oo isugu jira sonkor burburis, 6 litir oo saliid gasa caana ah, baket sharaab ah iyo 4 kilogram oo timir ah. Mas-uul ka socda dalka walaalaan haya Sacuudiga ayaana goobta ka xusay in hadafka ay u socdaan ay tahay sidii loo gargaari lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen xilliguna uu yahay mid kulul. تقريب بونتلاند في عدد من القرى مستهدف اليوم في هذا المكان 500 أسرة. السلة تتكون من الرز والسكر والدقيق والحليب والعصير والتمر والصليب. نسأل الله تعالى جلت قدرته أن ينفع بها المسلمين في هذا المكان. لقد شاهدنا بمعيننا مدى حاجة الناس إلى تقديم يد العون لهم مثل الغذاء، ويشرفنا في هذا اليوم أن يكون شريكنا نائب المحافظ معنا في حضوره في الموقع. طبعا المنطقة حارة جدا، إن شاء الله تعالى أنها تنفعهم. منطلق توجيهات مولاي خادم الحرمين الشريفين وسمو ولي عهده الأمين المسؤول العام على الحملات الإغاثية السعودية وسمو ولي العهد بسرعة تقديم يد العون أشقائنا في الصومال. لذا ترون اليوم نقوم بتسليم هذه المساعدات حسب سياسة وآلية الحملة يدا بيد من الحملة مباشرة إلى المستفيد. نسأل الله جل قدرته أن تكون في موازين حسنات من أمر بها وعمل عليها وأوصلها إلى المستحقين. شيخ محمد عبد الله عبد الله قدوميها مؤسسة المنهاج بنتلان قدوميها قبل كركار أيها أيانا رنكوضا قبطة راشنكا لو قيبني هذا لو كجيدي. maanta waxaan joognaa deegaanka Kooxa, waxaan ku qaybinaynaa 500 oo qoys
حملة الوطنية السعودية أبان وقوم هم قينا رونا هانتي وماشي وجوه الرئيسي وعم نسيتي بدون داري بل مسلة هذه أبان وقرة جينا يعني وحكة قبطه أرنك أي مانتا هيسان أما سلا أي إني وحكة تبقى باهيدة دقيان كان وهذه أد مهم وآه لغونا دي بتيسي هاي ساسان الرجينا إن شاء الله بسم الله الرحمن مانتا إن أنتونا وقيت قاب يقوحا waxay suugay wiil dad feer guura dadkaas oo aad dadkaas kasoo guuray gobolada Soomaaliya kasoo guuray halka maanta waxa soo gaarsay Ilaahay mahadi waxaan la soo gaarsay deeq raashina oo 500 oo qoys ah oo halka aan ka qaybinay oo dadka la siinayo bur iyo bariis soo kor caano iyo timir waxaan la soo gaarsiyay hay'adda Minhaj iyo walaalaha Saudiiga baan soo gaarsiyay iyo gudiga gurmadka abaaraha Puntland intii soo soo gaarsay saadiyad baan ugu mahadcelinayna dadkana waxaan leeyahay dhacaa shafaa oo noo dhigo deeqdani oo si toos ah uga timid dalka Saudiiga ayaa waxa ay qaybintada ka socota gobolada kala duwan ee dalka gobolka Karkar ayaana waxa qorsheysan in la gaarsiyo 1800 oo qoys oo abaaruhu saameeyeen deeqdan ayaana qayb ka ah kulada shacabka Saudiiga la garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen Daawud Maxamed Xasan warbaahinta SBC magaalada Qardho nado cilmiyeed 15-aad ee sanadlaha ayaa ka bilaabmay masajidka Rawda ee magaalada Boosaaso Cabdiqani Boos ayaa warkan halkaas nooga soo diray nadwadii sanadlaha ahayd ee 15-aad ayaa xalay ka bilaabatay masjid Rawda ee magaalada Boosaaso waxaana soo qaban qaabiyay muwaasada Al-Minhaj xafiiskeeda gobolka Bari furitaanka nadwadan ayaa waxa ka qayb galay boqor Burhaan boqor Muuse culimo ka timid dalka dibadiisa iyo gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan muwaasada Al-Minhaj iyo bulshada qaybaheeda kala duwan boqor Burhaan boqor Muuse oo furay nadwadan ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay ka soo qayb galka nadwadii 15-aad oo lagu qabto masjid Rawda ee magaalada Boosaaso kulimada iyo dadaalka badan ee ku jira gudaha iyo dibadda waxaan leeyahay kulimada khayrka iyo mar walba sida ay kaalinta horumarinta muddo ku jiraan ilaahay wanaagga abaalmariyo run ahaantii nadwadani waa 15-aad waxay ii tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galo 14-kii ka horreeyay kama soo qayb galin inta badan waxaan ka maqnaa magaalada aan ka maqnaa ayuu badan tahay laakiin caawa waxay ii tahay fursad waxay ii tahay farxad weyn waxay ii tahay wax aan intii maskaxdayda ka fikir doonin Sheekh Axmed Daahir iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari oo ka hadlay munaasabadda lagu daafurayay nadwadii 15-aad ee sanadlaha ahayd ayaa waxa ay u mahadceliyeen culimada ka qayb qaadanaysa kuwaas oo ka yimid gudaha dalka iyo waliba dibadiisa waxaan mahad u soo jeedinayaa ragga culimada ah oo halka safarka soo galay oo u socda walaalahood inay tawjihiyaan inay soo maartay wacdiyaan inay wixii ay martaas ay ka dhiman inay u sheegaan mahad baan u soo celinaynaa iyagana way ilaahay baa mahad iska leh ayuu ku dhamaato iyo si ka fiican baa la rabaa oo idaacadaha iyo la tala saarana oo guriyaha la joogin xataa culimadii farxad bay u tahay intaas oo ruux oo hor fadhida nashaad bay u tahay darar bay u tahay oo cilmigoodii bay si fiican inay uga dharginayaan oo markay dalsiga ay dad yar soo fariistaan iyo markay intaas oo jamac ay soo fariistaan isku mid maaha ilaahayna barakaya subxaana wa tacaala qalbiga ilaahay inoo geliya khayrka iyo wacdiga laynoo sheegay intaas habeenagu soconaya Sheikh Fuad Maxamuud Haaji Nuur ayaa guda galay darsiga koowaad ee ku saabsanaa suuryaalka aqlaaniyinta iyo dhibaatooyinka fikirkaasi waxaana uu ka waramay kooxaha soo baxay ee diinteena suuban ku wada khalkhalka Al-Hadatha ama Al-Asraniya wa haraka ama waa koox Al-Hadatha ama Al-Asraniya waxaa lagu sheegaa inay tahay xarakatu tajdiidin waasica tunashitu fi daakhili al-adyaan al-kubra daakhili al-yahuudiyati wa daakhili al-nasraniyati wa daakhili al-islaam in ay tahay koox ama dhaqdhaqaaq leh waxaan cusboonaysiinaynaa tajdiid baan samaynaynaa oo ka dhex kacay diimihii oo dhan ama diinta yahuudda ha ahaato ama tii kristanka ha ahaato ama tan islaamka oo dee haddeerba aynu ognahay oo laga yaabaa dad badan
oo dhalinyarada inay ku ibtilaysay waliba dhalinyarada akadeemiga ah ee jaamacadaha ama dhigta ama ka baxay waana sababta ina ku bixinaysa inaynu mawduucan hadda ka hadalno. Horta waxaa xal ah guud ahaan iyaga iyo kuwa kalaba ducaadda iyo dadka dacwada ku mashquulsan iyo culimada soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa gaar ahaan qolooyinkan hadda minhaaj iyo dadka hadda barnaamijkan ka diidinaya. Dacwadu waxay u baahan tahay istraatiijiyad joogta oo aan hadba markii wax soo dhacaan aan la ordin ee wax rasmi ah ee jira ee qorshaysan oo mar walba inagu dhalinyarada ma difaaci karno haddaynan waxay isku difaacaan iyaga barinin saalaaliga. Dacwadu waxay u baahan tahay anugu wiilkayga afkayga kuma difaaci karo, berri waa dhibanaya, wax kastaa dhici kara, ardayga ma difaaci karo, laakiin waa inaan baraa wax isku difaaci lahaa. Naadwadan ayaa intay socoto waxaa looga hadli doonaa xaalado badan oo ka jira dalkeenna Soomaaliya sida abaaraha, colaadaha soo noqonaya iyo koox dhowaan lagaga dhawaaqay qaybo ka mid a gobollada Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC Boosaaso. Hay-adda Somali Relief ayaa deeq raashina gaarsiisay dadka barakacyaasha ee ku jira xerada Allaale ee degmada Goldogob. Maxamed Cumar Afdhoob ayaa warkan halkaasi nooga soo diray. Hay-adda Somali Relief Network of North America ayaa deeq biyo ah waxa ay gaarsiisay dadka tabaaleysan ee ay saameyntu ku reebtay abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada ku tirsan degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Deeqdani biyo dhaaminta ah oo gaaraysay 25 booyadood ayaa waxa ay u qaybisay dadka reer guuraaga ah ee ay abaartu saameysay. Gudoomiyaha hay-adda Somali Relief Aadan Maxamed Ciise Gaadaale iyo Samafale Maxamed Jaamac Tigay ayaa intii ay biyo dhaamintani wadeen waxa ay sidoo kale u kuurgaleen xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxayna la kulmeen dad aad u liita oo ay xoolihii ka dhammaadeen iyo dadka qaxootiga ah ee ku nool kaamka Allaale ee duleedka degmada Goldogob ee gobolka Mudug, waxayna warbixina ka dhageysteen dadkaasi. Ugu horreyntii deeqdani biyaha ah waxaa ka warbixiyey Samafale Aadan Maxamed Ciise Gaadaale. Organizationka la yiraahdo Somali Relief Network of North America waa organization ilaa iyo dowladdii waagay dhacday aanu kabaha iyo dharka laga maaratay mustacmalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu soo ururin jiray Kismaayo ilaa iyo 200 oo qof baan waxaan ugu qallay, yacni xoolo fara badan 200 oo neef waxaan ugu qallay dadkii ka soo qaxay Yemen oo dagaalku ku soo dhacay ilaa wax ka badan 800 oo qoys. Maanta wadada aad maqasheen oo Dangore iyo Eyl isku xireysa oo dhisaysa kharashka aanu ku dhisayno organizationka anagu aan gacanteena ku sameynay baan ku keenay biyahaas kuwa la'eg meelahaas aan ku qaybinay kuwa ka badanna waa iman doonaan idinka inaanu maanta halkan idinku nimaano oo socodkaygii koowaad aan biyo idinla qaybsado ilaahayna waa ugu shukriyaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay ayaa waxa uu u mahadceliyey hay-adda Somali Relief wuxuuna ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in la gargaaro dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan idinku nimid inaan idinla qaybsanno waxa aad qabtaan, inaan haraadka idinla qaybsanno, inaan gaajada idinla qaybsanno, inaan kulaylka idinla qaybsanno. Ujeedka aan idinku nimidna waxa weeye inaan idinla wadaagno wixii aanu awoodno. Maanta dadkeenii iyo dalkeenniiba dhibaata ka dhacday, dhibaatadan ka dhacday waxay ku dhacday waa wax aynu gacmaheenna ku kasbannay inaynu horta marka ugu horreysa Ilaahay xaggiisa u noqonno, inaynu toobad keenno, inaynu Alla weyna barino, inaynu ogaano inaynu ku tiirsanaan shisheeye aynaan waxba ina tarayn. Sidoo kale xildhibaan Cismaan Sheekh Ismaaciil oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Goldogob hirgeliyeyna kaamka Allaale ee ay ku nool yihiin qaxooti Soomaaliyeed oo ka soo qaxay abaaraha ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu uga warbixiyey hay-adda Somali Relief duruufaha nololeed ee haystaa dadka ku nool kaamka Allaale. Haddana haddaad gudaha ku wareegtaan dad aan dabka shidan baa laga helayaa, dabka xalayta shidan oo shala shidan, waayo daraad buu ahaa bariiskii loo keenay wixii loo keenay. Maanta intoo la joogo waxaan inka codsanaynaa inta meesha maraysa iyo inta na maqlaysa oo maadiyaha naga dhagaysanaysaba ummadda walaalahood ah oo Islaamka ah oo meel walba ka soo barakacday oo deegaanada kala duwan ka kala timid oo dadkii maantayta u baahnaa baahida dhabta ahaysay oo aan dadka tuugsada ma aha, waa dad hanti haystay, ma quuraan inay qof dhahaan wax isii ma quuraan, xoogaa waa ka xishoonay, istaxyi baa ku jira. Istaxiga ku jira waxaa la rabaa qofku in anagu garanno oo inteena wax haysataa inay garato. Waa markii u horreysay ee hay-adda Somali Relief deeq biyo ah soo gaarsiiso degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Maxamed Cumar Afdhuub,
وررك ورباهنت عالمي جاه SBC دقم دقل دقب داود يال وروحي دلك يدبد نجسو قاري وأنا دين سو تشدين يعني هو عبد الساق عبد الغادر محمد انت عصي وكيد اللي هاي أنا جاي جود هم بعد بعض ورك يجلا غيب غاتي وحن كي تجينا سيداسيو اسمه دافنو